kulanti wacano wanaagsanid ilhaantiin bakhyaarta hawadaynu ku saaxiibnay isku soo noqdo wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Haddaba waqdo badan muuqaalkeenna ku eegi doono hadduu allaha ugu dilo ogolaado. Waxaa ka mid ah xasan sheekh maxamuud oo markaasi ku wajahan jiidda hore ee dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey markaasi ee ku saabsan markaasi dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab. Sidoo kale waxaan dhiigi doonaa hadduu allaha uu dilo ogolaado madaxweyne xasan sheekh oo guddoominayo shirka golaha wasiirada. Dhanka kale maxay tahay markaasi warar kale la xiriirinayo in markaasi cali dheere uu geeriyooday, maxay yihiin xaqiiqooyinka markaasi lala xiriirinayo, iyo markaasi xogta rasmiga ah ayaan kula wadaagi doonaa hadduu allaha uu dilo ogolaado. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn al-shabaab iyo ciidamada liyupolis oo bukool ku dagaalamay khasaaraha ka dhashay iyo weliba sidoo kale ciday guusha ku raacday. Haddaba intaynu muuqaalka u gudagelin, waxaan si naxariis la kaaga codsanaa haddii taa markii kugu horreysay channelka soo booqato subscribe inaad dhahato gambaleelkan aada furatay. Sidoo kale haddii aad horey nala joogtana muuqaalkan like fara badan aad saartaan. Haddaba gacalayaal, muuqaalkan like fara badan aynu saarno si uu u gaaro meel fog bulshooyinka soomaaliyeedna markaasi u ogaadaan xaaladda rasmiga ee ka jirta dalkeenna. Haddaba waxaynu sii anbaqaadaynaa markaasi horumarka laga sameynayo dhanka ammaanka. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayay in dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan dagaalka al-shabaab laga dareemayo gobolkaasi, gaar ahaan degmada Cadale oo ku taalla dhanka xeebta ee Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka tirsan kumandoska Danab iyo Gorgor oo xalay ka baxay Muqdisho ayaa ku biiriyay abaabulka ka socda degmada Cadale oo ay horey u joogeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka oo kasoo jeeda deegaanka. Sida warbaahinta ay ogaatay, ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo wata gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa saldhigtay degmada Cadale, halkaasi uu ku bilaaban doono guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Warar kale oo soo baxayo ayaa sheegayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isna kusii jeedo Cadale si uu u dhiirigeliyo ciidamada ku sugan halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xiran doono tuutaha islamarkaana uu dagaalka ka hagi doono magaalo xeebeedkaasi, waxaana soconayo qabanqaabada soo dhoweyntiisa iyadoo aada loo sii adkeeyey ammaanka sida aynu xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Cadale ayaa la ciriciraysay ciidamadii ugu badnaa kuwaasi oo diyaar garoobaya howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana duulaankooda uu ka bilaaban doonaa deegaanka Masaajidka Guduud oo ay haatan ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aada u kacsan iyadoo sidoo kale dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal culus ka qaro halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lala xiriirinayaa kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab kaasi oo horey uga bilowday gobollada dhexe, gaar ahaan Hiiraan iyo weliba sidoo kale gobolka Galguduud. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu maanta ka qayb galo shirka todobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kaasi oo ah mid xasaasi ah. Shirkan oo furmi doono saacadaha soo socda ayaa lagu wargeliyey dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyada oo loo sheegay inuu maanta kasoo qaybgalayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu shirka ka jeedin doono khudbad ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo dardargeliyo kacdoonka shacabka ee haatan ka bilowday deegaanada maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudug. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro go-aano xasaasi ah oo ku aadan sida loo wajahayo xaaladaha adag ee haatan ka jira dalka, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa toddobaadyadii u dambeeyey kulamadooda diiradda ku saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyadoo warbixino laga dhageysanayay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga. Soomaaliya ayaa ku jirto xaalad cakiran oo dhanka ammaanka siiba dagaalka Shabaab iyo xaalado bini-aadanimo oo ka dhashay abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya SNA Radio ayaa sheegtay in uu afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere u dhintay dhaawac kasoo gaaray dagaal.
qoraal xalay la soo dhigay buga Facebook iyo raadiyaha ayaa lagu yiri hoggaamiyihii maha warbaahinta codka ciidamada SNA Radio ay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in afhayeenka argagixisada Al-Shabaab dhigar qabe Cali Dheere axaddii la soo dhaafay saacaddu markay ahayd 10:00 uu ku geeriyooday degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Cali Dheere uu maalmahan isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidanka xoogga ee shacabka xoreynta Hiiraan iyo Al-Shabaab kula galeen deegaanka Eelqoxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii la soo dhaafay ee 29 September ee 2022. Haddii sida raadiyaha ciidanka wax u sheegay u jiraan, waxaa isweydiin mudane sababta aysan mas-uuliyiinta dowladda uga hadlin arrintan. Dowladda federaalka ayaa marka xubin sare laga dilo kooxda Al-Shabaab wixii inta badan soo saartaa qoraallo rasmi ah oo la soo mariyo wasaaradda warfaafinta. 3 maalmood ka hor qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ah asaasiyaha kooxda Al-Shabaab lagu diray Duqeyn. Maalin kadib qoraal ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in Duqeyn lagu dilay hogaamiye sare oo Shabaab ah, inkastoo aan magaciisa la shaacin balse loo maleynayo inuu yahay Cabdulaahi Nadiir oo sidoo kale loo yaqiin Cabdulaahi Yare. Haddaba warkan kasoo yeeray markaasi radio-ga ayaa ahayn war markaasi lagu kalsoon yahay ama markaasi la xaqiijin karo oo ah inuu Cali Dheere dhintay, balse waxaa markaasi laisla dhexmariyaa in markaasi uu ku geeriyooday isbitaal isagoo markaasi soo gaaray dhaawac dagaal uu la galay ciidamada xoreynta markaasi Al-Shabaab ee kala dagaalamaya markaasi dhankaasi degmada. Haddaba Allah ka qabto dhammaan cid kastoo markaasi shacabka laynaysa ama dhiiggooda banaynaysa. Dhagar qabahaasna haddii uu dhintay markaasi waa waxay farxad u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, waayo wuxuu ahaa aasaasiga kooxda markaasi Al-Shabaab isagoo weliba ka hayay markaasi jago aad u weyn. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa dhex maray ciidamada booliska liyu booliska iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab. Haddaba wararka laga helayo gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada liyu boolis ee dowladda deegaanka iyo weliba sidoo kale xoogga Shabaab, kaasi oo geystay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay tuulada Quraale oo hoos tagta deegaanka Ushaaqo oo dhaca xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, wuxuuna mid kasta shaaciyay inuu khasaare gaarsiiyey mid kale sida lagu sheegay qoraallo ay shaaciyeen labada dhinac. Shabaab waxay baahisay in dagaalkan ay ku dishay ugu yaraan ilaa 50 askari oo ka tirsanaa ciidanka liyu boolis, kuwaasi ay ku jiraan saraakiil siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale kooxda ayaa shaacisay magacyada qaar ka mid ah saraakiishay sheegeen inay dileen, waxayna kaliyihiin Jeneraal Saliid, Kornel Digane iyo Kornel Cabdirasaaq, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warkan marka laga tago sheegashadooda. Dhanka kale, ciidamada liyu booliska ayaa shaaciyay inay khasaare culus gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab isla markaana ay la wareegeen deegaanka lagu dagaalamay. Qoraalka kasoo baxay taliska liyu boolis ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ayna sii wadi doonaan howlgalka ka socda gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa daba socda weeraro ay horey Al-Shabaab u qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo geystay khasaaro xooggan, waxaana kadib labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabeen Bakool, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka. Daawadayaal, muuqaalkeenii koobnaa intaasi ayuu inoogu egyahay. Muuqaalkana muuqaal xigo. Intaan kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.